ragtolka oo dibadda jooga bishii Ramadaan maadaama soo kaleyso inaad Ramadaanka madaxiisa wixii raashin ay siisan karaysid inaad siisatid weyaan lacagtaas waa fultaaqdaas yaanu soo gaarsiiyey duqaha howlgabeenka sidaad oo kale ah ee bulluqa degan inaad la siiyo qaybtii kugu dhacda adiga weyaan lacagtaas meel buu igaga maqan kuwan baa xaggan baa u haysta xaggan meel buu igaga maqan ya dee afarta adin u haysta ma afarta adin baa u laabna sax afarta adin baa u laabna amiin amiin.